kulanti waan daawadayaal halkani waa shabeelle tv barnaamijku waa diradda shabeelle waxaan hayaa abdullahi ali guuleed qodobada barnaamijka aad ku daawan doontaan waxa kamid ah taliyasha ciidamada booliska soomaaliyeed oo maanta xilalka isku wareejiyay sidoo kale barnaamijka waxaad ku daawan doontaan shacabka soomaaliyeed oo rajo ka muujiyay kayska dacwadda dowladda kenya ee maxkamadda icj sidoo kale barnaamijka waxaa idinkugu soo gudbin doonaa ciidamada amisom ee gaaray magaalada dhuusamareeb ee caasimada galmudug ayaa hadda waxa ay la wareegeen amniga caasimada galmudug sidoo kale barnaamijka waxaa idinkugu soo gudbin doonaa tirada xubnaha kasoo goosanaya al-shabaab ayaa hadda waxaa la leeyahay waxa ay looga helay xarun lagu dhaqan celiyo haddaba qaar ka mid a maamulka gobolka bay oo arrimahaasi ka hadlaya ayaan barnaamijka idinkugu soo gudbin doonaa sidoo kale barnaamijka waxaad ku daawan doontaan qeybihiisa dambe madal dhallinyarada soomaaliyeed ee isku guursanayaan islamarkaana looga hadlaya qaabka guurku ugu wanaagsan yahay ayaa muqdisho lagu qabtay haddaba kulankaasi muxuu ahaa warbixinno iyo wareysiyo ayaan idinkaaga helnaa sidoo kale barnaamijka waxaad ku daawan doontaan magaalada baydhabo ee gobolka bay oo hadda laga hirgeliyey qaab cusub oo ay dadku wax ku beeran karaan si biyaha loo yareeyo maadaama inta badan soomaaliya xilligan aysan ka di-in roobabkii la filayay inay da-aan xilliga guga iyo deerta haddaba mid ka mid a jaamacadaha dalka ayaa mashruuc cusub waxa ay ka fulisay magaalada baydhabo haddaba mashruucaasi muxuu yahay barnaamijka idinkugu soo gudbin doonaa sidoo kale barnaamijka waxaad ku daawan doontaan waxyaabihii kusoo kordho intaynu ku guda jirno iyo weliba qodobo kale haddii barnaamijkan uu ku dhaafo waxaad dib ugu daalacan kartaa baraha bulshada aan ku leenahay sida facebook youtube-ka shabeelle t v ee u diyaar garooba barnaamijkan oo faahfaahsan waagaa daawadayaal aan ku bilownay barnaamijkeena diiradda shabeelle shacabka ku nool magaalada muqdisho ayaa rajo wanaagsan waxa xilligan ay ka muujinayaan in soomaaliya ay ku guuleysan karto kiiska kenya ee sheeganaysa badda soomaaliya in iyadu ay leedahay ee hor yaalla hadda maxkamadda caalamiga icj dadkaasi ayaa sheegay in soomaaliya marnaba aan ka hari doonin baddeeda islamarkaana ay geed dheer iyo mid gaaban ay u kori doonto sidii ay u soo ceshan lahayd waxa ay dhanka kalena rajo wanaagsan ay ka muujiyeen go-aanka la filayo in maxkamadda caalamiga ah ee icj ay gaarto 9-ka bisha soo aadan ee sebtembar ka oo loo fadhiisan doono dacwadeedka u dhexeeya dowladaha soomaaliya iyo kenya ee ku aadan muran biyeedka haddaba waxaa nala daawataan qaar ka mid a shacabka muqdisho oo wariyaheena maxamed cabdulaahi daacad uu mikrofoonka la dhex qaaday islamarkaana uu weydiiyey dareenkooda ku aadan qaabka ay u arkaan arrinkaasi waxa ayna ku jawaabeen shacabkii aan kula kulnay wadooyinka muqdisho sida tan waana kula dagaalamayaa xaduud baa inoo dhexeeya badda soomaaliyana wax aad ku leedahay ma jiri ilaa adduunkaa laga wada ogyahay meel kastoo sharciyan meel kastoo lagula marayaa dad baa inoo jooga ma iga faa'iidaysan karto waxay hal siyaabo hadday samayso dadkeen ayn isku duubneen aan kala dhacno way iga faa'iidaysatay laakiin haddii sakiir iyo kabiir aan isku duubannahay baabax baan kadhigaa saan itoobiya ugalayaa weli wallaahi meeshaas meeshii oo laba lagu ahaan lahay ma ah rumaanta waa meesha mid lagu wada noqon lahaa marka arrintu ay taagan tahay dal kaleeto oo wax nagala dhexeeyaan ama markaas khilaafaad una soo dhex galo waa inaa isulownaa bikoos waxaa la yidhi walaalacaytame caanana wada dhar shabeelle waa mahadsan tahay waxaan aaminsanahay
إن بدأ الصومال ولا هاي ويلقينا مركاه هاي دول مدي قوضة بنات إن الصومال لما سوها ويسن مقولين إن قم سو جلين مقولين إن قصوا قصة عضو تفرار وغاين إيه كلا ده السنة أنا لا أتكيس أنا وحمانت أمسنا هدول إلى إلهي إذن كيس إيوه أسكوب دوم ندعينا بدأ سنا نقولين هاي كانوا قول السنة أنا أمسنا وامد أودي الصومال وامد أودي وإسرع لي ودن كانوا نبض ويا ونغنى افريكا يوغاندا بروندي كل الناس كسر عربا عينك صوماليا ودنك اي قبطان عينك صوماليا هي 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 سكستو لوكال مكاني هي اما فكريدو لوكال اميسي هي اما معارض لوكالي هي هل مركلية مركي كبح وصومال كبح سن اي مادو ان ساعات كمدة اي سن هي سكرين اما اي كوها لكرين اما اي كوها ميكرين مسكح لابد دالي الا انكر شواما مروق لابو شقي الا انكر حواما واقعك إن دعوة ديالولي واحد دعوة إنسان برنامج كا ديرد دشبل إيمكن أن دوسم الرب عاصمة قلم دقيق دوسم الرب أي حد واحد سير رسمية أمان كذا ولو رجعي إذا ماذا مدوق أفريقيا أمسهم كوا أو كسر هذا دولة ده جيبوتي إيه ولي باي توبيا أو معلم دي شلة قلم كذا بيجاري هالكا كوا أو كسر دقائق قبل كهيران هذا إذا ماذا أنا أي مركي أيسو قارين مقالة دوسم الرب وحاي هرة أسر مرين مقالة جرعل ايغون halkaasi diiran loogu soo dhaweeyay hada markay dhusmareeb ay soo gaareen ayaa waxa ay la wareegeen gacan ku haynta garoonka diiradaha ee magaaladaasi iyo waliba meelo kale oo muhiim ah taliska ciidanka xooga dalka Soomaaliyeed ayaa faahfaahin guud ka bixiyay ujeedka ciidamada midowga Afrika ee AMISOM loo geeyay gudaha magaalada dhusmareeb ee xarunta dowlad goboleedka Galmudug taliyaha qaybta 22aad ee deegaanka Galmudug Cabdiciis Abdullahi Qooje oo la hadlay warbaahinta ayaa waxa uu sheegay in ciidamada Jabuuti Hiil walaal ee lagay dhusmareeb ay ka caawin doonaan nabadgelyada magaalooyinka maamulkaasi ciidamada walaalaha Hiil walaal ee Jabuuti Qatarsan ciidamada AMISOM ee jira Soomaaliya haddana nagu yimid deegaanka Galmudug kuna socdaan ay naga caawiyaan amniga حقا النقطة المشيسينتا إيو شرانكا صعدا إيو حقا لدقالكا عرقا صدا إنتا بعد واحنا رجعنا أي عوانات في عن سيدي أي هيران وشقينا وكلا أي نقلاشقينا وحن هيرا إدنا واحنا كان كسر وينا بغل كيو بغل آلا وفرصنا ما كان نقيم هذا أنا إيه سراكي شيلا صعدا كديم كتجنا مصدا بدنا أن أمو تشرنا البواناقي ولا أرتنبو واحنا ماشي كتشرين وحلي لهذا لباتش على إيو لمر بأي والا علي تاليا إذن كجبوتي أميسوم إغاري مغالا دو سمريب أيا دنكيسا وحا وشيغ إن عاوين دونان إذن كحوغ دالك سوماليات كسوغان مغالا دو سمريب وحانو مهد إن تاليا غيبتا قويلة تنات إيو تاليا بوتيدة شنية تبنات وصف عن نصر دوية دي مدى مطبان حيرو وصف عن نصر دوية دي مدى مطبان وحن ورافقنا مر مكور اسمائي وحن معنا دوسة مرعب مرابة ضمبي مدى حيرو وغال سي بركة نصر دوية هم بي نصر دوية إذا مدى كوي لاتراتك إذا مدى جبوتي جوغة إيران ويس يغانين شغف عن بقدر حيسي ورو قدر حيسي إن ركبر حيسا وركبر حندوتا وأنا كعودنا واحد قصي إنه ويدستان ها ديابنا وانا هاي إنام رضا قالنا الشباب يوحي أمني كسور جدا إذا مدان أو وطا قاديد كا دقال كا عيالا وريقا حرام مهم أحو كيالا مقالا دوسا مرعب ودوان لغو قبان دونا دورا شادا قلمدوك waxaa sidoo kale la sheegay in ciidanka AMISOM ay ka howlgeli doonaan goobo muhiim ah oo ku yaala magaalooyinka Galmudugga maskax la gudadaaliyo illa ankara shawama buruq lagu shaqeeyo illa quruux
واقعك إن دا وضيال إمنك هديان إغنو مغالا دا بيدابو إغوال كباي إنت بادان ديگانا دا سومالي دو إدكتو وحا آد اوغو يرادي بيها دينا عاكرانا وحا باغداي روبكي لفيلي إنسي واناكسين إغو داان لولكا بيرالي دا غارهان غوغا إيو ديرتا وحيليغو دي ديبوغا صوداعي أرين تانا يا وحا يسوابتاي إن بيرالي بادان او سوماليات إي حيليغان إي سنبيران wax dalag ah isla markaana uu dib uga dhaco kadib markii xirmeen meelihii ay ka soo burqan jireen biyaha baydhabo isbeddelna uu ku yimid ina noqdeen meelo baabuurta lagu dhaqo ayaa beereleyda ka haajireen dhulkoodii oo ay galeen xirada halgan ay ku taala duuleedka magaalada baydhabo isbitaalka gobolka bay ee ku yaala koonfurta Soomaaliya iyadoo ujeedkeedu uu yahay inay helaan kaalmo bini'aadannimo taas beddelkeeda jaamacadda Zamzam ee sayniska iyo tiknoolajiyada ayaa hirgelisay hab cusub oo wax lagu beerto oo la isticmaalayo biyo yar lehna wax soo saar aad u wanaagsan si deegan nolol looga hirgeliyay beeralayda ay ku soo laabteen dhulkeedii ee beeran jireen Adnan wuxuu ka mid yahay beeralayda ka soo barakacay magaalada Baydhabo waxa uu ka waramayaa sidii hore ugu tiirsanaan jireen ilaha biyaha iyo sidii ay u dhibaatoodeen markii ay soo barakaceen badiya ka dhibaato iyal oo todobaasay oo baa wili interview sheed abaarta sahna qabti kaam kumaruun amanti kooyin hatta lix bilooda ee lama bilooda meelu hatta kasoon dhibaati eedniin hayt dhibaati eedniin hayt biyo waisan dibaangam izaad dibaangam beerna qabay beerti deerti abaarsatay dawqal muka banay mayare dibaatadaas Aadam Cabdirsaaq waa madaxa jaamacadda laanteeda Baydhabo waxa uu sheegay in barelaydani ay siiyeen xog la xiriirta wax soo saarka beeraha iyo farsamada wax beerista markii jaamacadaan bilaawnay dad badan oo beerarlay ah oo jaamacadda maqla jiray markii magaalada Muqdisho ku taalay ee beero markii la keenay bilaawayna in jaamacad ku soo xirmaan ay imaadaan ay su'aalo badan weydiiyaan ee waxyaabo badan oo technology ah ama modern technology agriculture ka jaamacadda ay soo kordhisay ay ka faa'iideen dad badan ee hadii tusaale kooban aan ku siiyo waxaan tijaabinay ee dhowr bil kadib jaamacad markay aan furnay ee afarno ogeliya oo deegaanka laga kasi jirin oo dibadda laga keen abuurkooda waan ahaa adigali aad u tayada u fiican ee marka hore deegaanada aan gudaha Soomaaliya ka jirtay galay ee laba sabool ama hal sabool ee saari jirtay anaga hadda waxaan tijaabinay mid afar sabool saarto afar sabool leh ee habadkii halkii sabooln ka kooban misran 500 600 haba macna iyo in ka badan ee taas oo ka fiican tii hore deegaanka lagu abuuri jiray ee cudurada hadii loo fiiriyo biya u baahantay marka la fiiriyo iyo hata nafaqo ahaan marka la fiiriyo ee midan hadda tijaabina aad ugu fiican waagaag ee daawadayaal wali waxaan ku gudo jirnaa arimihii magaalada Baydhabo tirada xubnaha ka soo goosanaysa Al-Shabaab ayaa sii kordhayay bilooyinkii ugu dambeeyay oo loo tirinayo dhiirigelin wareegto iyo balanqaadyo ku saabsan dadkaasi ay ka helaan waxbarasho iyo fursado shaqaaleysiin ah laakiin taas ayaa ku xiran baa leeyahay in ay galaan xarumo dhaqan celin taah oo lagu siinayo in ay dhex galaan bulshada qaybaheeda kala duwan haddaba si aan wax badan uga ogaano ayaa wasiirka amniga ee maamulka Koonfur Galbeed Isaaq barro waxa uu sheegay in xarumaha dhaqan celinta ay leeyihiin nidaam gaar ah oo lagu siinayo xubnahaasi waxbarasho iyo tababar wanaagsan oo dib lagu soo celinayo bulshada oo dhalinyarada shabaabka sida aan dhexgalo kulan bulshada runtii wasaaradda may jiraa qayb all around DDR program oo dhaqan celinta ah oo baydho ka taala xaruntaas meel raay oo dadka ha ku goosati Al-Shabaab dhalinyarada ha ku goosati laka xanaaneyaw may jiree process marayaan dadka oo meel rahay dhalinyarada oo shabaabka ku goosati marka hore markii oo yuhaas dhiiban ama ciidamada hanis dhiiban ama bulshada hanis dhiiban may jiree meeha marayana baaris oo laka shalfiiriyaw haan khatarta ah iyo haan oo daacadka ah hanis dhiibin qaab jare oo lagu soo gaado marka markii hore dhamaaysidan muddo oo lix bilood oo kale iyaga jiraan xarunta dhaqan celinta muddadaas
ميل وحبرشي هلايان والألوالي أو ميل بري حرفدي أو كشاقي سيدا مستقبلك كوباد بلشيدة ديبن كناغدان بلشيدة مركيو ديبن كناغدان حفلة دالقوبدة أو بلشيدة اللي يبوشي شلدون يو معمول دالك إمباعد كريو أو اللي شاقاو إن يو ميل راي حطلوايان داتكون أو ديب ميل راي لين تقورن مرك runtii dad badan oo may jiray ku baxi haruntaas oo haddii dib bulshada ka nagadi oo shaqeysada hayaan shabaabna ka nagan iyo jiraan barnaamijkaas may waa lama noo yeelin salsaare high risk iyo low risk yeelin salsaare ku khatar ah oo false defector is not ere that of bank what has usual banking iyo qaar meel raay daad ku atay marka may screening ka soo geeyay oo baaris ka soo geeyay naba sugid yaha baareen iyo hashal saareen dabagal ka soo geeyay meelahaas ku hagu saas ku dhigi walaan dhon marka askubaad may shal saareena low risk iyo high risk ee shal saareen hani khatarta ee dhaqan elinta maljeeyo aan meeli jeey in maxkamada dhulka saliin wareejiye laakiin haan oo daacad ku atahaas dhiibi yar harunta dhan elinta leen gudbiye marka halbeegadaas meel aha programkaas DDR ka leeraw aan faces kiya kuma dadto oo halbeeg face kuwad oo qofka bawdawshi ah has dhiwoshi ah face lamaad oo baaristi ah face sidhaat oo harunta li jeeyo face afraad oo isbuuxidi dibin ka nagadaan maskax lagu dadaaliyo ilaan karasho waa maal buruq lagu shaqeeyo ilaan quruxi waa maal waagaag ee daawadayaal wali waxaa daawanaysaan barnaamijka dirada shabeel iminkana muqdisho munaasabada xilalka kula wareegayeen taliyaha cusub ee booliska soomaaliyeed iyo waliba taliyihii hore ayaa lagu qabtay xarunta jeneraalka haye ee magaalada Muqdisho munaasabadaas ayaa waxaa ka qayb galay xubno sare oo ka tirsan ciidanka booliska Soomaaliyeed wasiirro xilibaano iyo waliba xubno ka socday labada gole ee baarlamaanka Soomaaliya hadda markaa waxaan la daawataan khudbad dhinacyo badan taabanaysa walka uu ka jeediyay gudoomiyaha gudiga dastuurka labada baarlamaan ahna isla markaana hore u soo noqday taliya waa jeneraal senator abdi xasan cawaale qaybdiid munaasabad badan qiimaha badan oo xilkii ciidanka booliiska soomaaliyeed ee gala kala wareegahayo waxaan rabaa inaan idhaahdo madaxda qaranka madaxda xukuumadda xubnaha labada gole baarlamaanka marti sharafka iyo dalalka aan saaxiibka nagala joogta sareeyayaashii nuucyada ciidamada oo kala duwan oo maanta halkan isugu yimid oo anigu horumarinayo walaalkay naga siniyaaratiga intayada booliiska ah axmed jaamac oo haakim inaan maaragtay si gaara u xuso runtii waxaan rabaa inaan idhaahdo taliyaha jaraa sareegaas bashiir iyo sareeyadaas cabdi xasan labadaba inaa idhaahdo adiguna walaalkay annagaa nagu soo biiraysaa meeldeer tegi maysid ninka la yidhaahdo jaraa bashiir saaxiibo badan baa magaalada kun jooga waa safanna soo dhawey haddaba dhinaca kale isna munaasabadaasi waxaa ka hadlay taliyaha cusub iyo weliba taliyihii hore ee isaga xilka wareejinaya waxa ina labaduba sheegeen in booliiska soomaaliyeed hadda wixii ka dambeeyay ee wax badan ka qaban doonaan sugidda amniga aniga ku hadlay magaciida booliiska soomaaliyeed labadii sayaad oo kala heerka federaalka iyo heerka maamul goboleedka inaan hortiina xilka taliyana waxaynaa booliiska federaalka ugu wareejiyo taliyaha bedel saaxiibkay sareeygaas cabdi xasan maxamed xajaar waxaa intaa sii dheer oo ciidankan ku guulaystay xarumihii isagu lahaa inuu dhisto isaguna cidna waxba weydiin taasna waxaa ku dhistay cid waxaa ku dhistay xeerada daraawiishta waxaa ku dhistay bermadka booliiska
taliyaha cusub ee ciidanka booliska Soomaaliyeed ayaa dhinaca kale waxa uu tilmaamay in ay furi doono wadooyinka xiran ee Muqdisho. Waxaan xoojin doonaa shandarka booliska oo aan ku soo dari doono tirada hadda gabdhaha ka joogtana kuwa intaa ka sii badan inaan ku darno maalinta aan wareejinayo ha laga sii tiriyo. Ummadda Soomaaliyeed gaar ahaan dadka degan magaalada Muqdisho duqi magaalada saaxiibka ee leyla magacaabeena weele jooga inaanu xamar dagaxa ka wada qaadno arrinkaas oo aniga iga go-an muxuu ahaa aanna maalinta aan wareejin doono amniga oo muxuu ahaa meesha hadda sida loo ilaaliyo si ka duwan loo ilaalinayo. Gabagabada munaasabadaasi ayaa waxaa ka hadlay gudoomiyaha gobolka Banaadir Anaaduqa Muqdisho oo dhowaan asna xilka la wareegay waxa uuna bogaadiyey ciidanka booliska Soomaaliyeed isagoo dhinaca kalena tilmaamay in ay wada shaqayn doonaan ciidanka booliska Soomaaliyeed iyo weli maamulka gobolka Banaadir. Marxaladan ujeedadu waxay ahayd si isku xirnaan ah ama isqabsi ah in wax laga bedelo sidii howlaha ay ku socdeen difaaca iyo amniga dalka, xasilinta dalka iyo difaaca dalka. Anigu marka laga hadlayo howlaha xasilinta iyo difaaca door kuma lahayn gaar ah, laakiin waxaan iigu yeeray oday uun soo joogo wax ka og arrimaha odayaasha wax ka og ayuu ka mid yahay yani gacan ha siiyo ha uga xogo rabo sida shacabka uu ku sugay shacabka noodasha ku nool waxay ka cabanayaan wadooyinka xiran. Habeen dhaweyd munaasabadii aan xilka kula wareeganay waa ka sheegay waxaan rabaa madaxda ciidamada iyo guud ahaan ciidanka Soomaaliyeed isagoo ayagoo iskaashanaya inay wax ka bedelaan yani sida yani hadda ay wax yihiin gaar ahaan cabashada shacabka oo ay ugu horeyso wadooyinka xiran. Shacabka Soomaaliyeed waxaan rabaa iyagana inay doorkooda siiyo. Madaxda ciidamada ama ciidamada amnigu wadooyinka waxay u xireen oo jeegbontiya loo dhigay waa yacni xasilinta amniga. Aad iyo aan uga hadlay yacni ciidamada gobolladii halkaan ka soo jeedinaya galmada oo ah ka tirsan kooxda heegan waxay si gaar u xuseen doorka booliiska. Booliiska aad ugu dadaaleen guud ahaan ciidamada kala duwan way wada dadaaleen, hase yeeshee qaylaad taagan mana aha inaan ka aamuso mar haddii la yidhi adaa duqi Muqdisho ah oo oday u ah shacabkaane, marka waa inaan u hadlo masajkaas soo gaarsiiyo madaxda horteeda fadhida ayagoo mahadsan. Waxaan doonayaa inaan wax alla wixii karaan keennaa si wada jir ah gacma isqabsi ah aan u qabanno. Anigoo ku hadlaya shacabkii Muqdisho adigoo ka taagan ama ka socda madaxdii kala duwaneed ee ciidamada, wax alla wixii karaan keenna ah inaan u qabanno ummaddeenna iyo guud ahaan shacabka Soomaaliyeed. Runtii shacabka doorkiisu wuxuu yahay inuu la wadaago
xogaha ciidamada amniga. Waxaan halkan ka soo jeedinayaa shacabka Soomaaliyeed inuu doorkiisa qaato haddii ay doonayaan in wadooyinka yacnii la furo oo la fududeeyo hawsha. Haddii shacabku doorkiisa uu qaato, waxaan hubaa kalsooni ku qabaa ciidamadu inay ku filan yihiin hawshooda. Haddiise qaybtooda ay soo daayaan, waxaa imaanaya sida haddaba muuqata in wadooyin ay xirmaan, iyadoo runtii intii karaankeeda ah madaxda ciidamaduna ay ku dadaaleen in isu socodkana uu socdo, amnigana la xajiyo. Intaas ayaa rabay anigu inaan idinla wadaago. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. waagaag een daawadayaal, iminka haddii aan ka soo tagno qodobadii siyaasadda iyo arrimaha kale, iminkana arrimaha bulshada. Kulan ama madal in badan dhallinyaro Soomaaliyeed ah kuwa oo guurdoon ah ayaa Muqdisho lagu qabtay. In ka badan 100 dhallinyaro ah oo u diyaargaroobaysa helidda nolol ka duwan tan hadda ay ku nool yihiin iskaabulnimada ayaa madashaan u ahayd diyaargarowga guur ay ka qayb galayaan, waxaana ay madashaasi ahayd mid dadka joogay ay qaateen talooyin la xiriira qaabka ugu wanaagsan ee guurka iyo dooqa qofka uu doonayo inuu nolosha la wadaago. Cabdiraxmaan waxa uu ahaa macalinkii bixinaya casharkaasi ku saabsan arrimaha guurka, waxa uuna dhallinyarada Soomaaliyeed u soo bandhigay tusaalooyin la xiriira sida guurka uga fikiri karaan inta aysan guursan ka hor. Waxa uuna sheegay in loo baahan yahay qofka dhallinyarada ah inta uusan guursan ka hor inuu wax badan uu tijaabiyo. Qofka marka uu ku dhiirinayo inuu guursado, markii loo miceeyo wixii oo waxa laga helayo loo sheego ama uu daraaseeyo, xitaa waxaa ka mid a qof guurku waajib uu ku yahay, badan dhallinyaradana waajib uu ku yahay, oo qofkii rabitaanna wuu jiraa, wuuna awoodaa, naftiisina xaaraan oo kala cabsanaya. Qofkaas marka guurku waajib uu ku yahay, sida salaada ay waajib ugu tahay. Marka qof aana ogeenba guurku waxa xukunku uu ku yahay, waajib inuu ku yahay, inuu xaaraan ka yahay, inuu ka raago qofkaas wuu ku qasbanyahay, sababtoo ah ma baran, ma ogo. Ani maanta hadda guurku inuu waajib ugu yahay aa ogahay, sida salaada oo salaadina aan tukanayo waan guursanayaa, dee waa ku qasbanahay, sababtoo ah waajib cada ugu yahay. Marka barasho la'aanta, u diyaargarow la'aanta waa waxyaabaha sababa in laga raago guurka, sa ani aaminsanahay. Cabdiraxmaan, qudaadu adigoo xataa qof dhallinyaro ah, waxaa laga yaabaa marka aad mawduucan ka hadlayso, inta badan Soomaalidu waxay sheegaan ki weyn meeshuu raaco hurtiyadii raaca. Adigu ma tahay dadka guursada ee ka milgadiyay nolosha si aad bulshada wax badan, maadaama aad tahay qof khabiir ah, aad buug badan akhriyay, haddii aad akhrisay aadan hadda guursanin, ma ku tala jirtaa waxyaabaha shiiqa aad ka dirmisay inaad ku dhaqanto aad hargeyso? wallaahi horta aad baa u jeclahay inaan yacnii dhaqan geliyo ee maalin ii suurto gasho inaan inta guursado waxyaabihii sameeyo riyooyinkay ka mid yihiin. waxaa ka mid a waxyaabaha yacnii aan ku riyoonahay inaan marka guursado sameeyo xadiiskii rasuulka ee ahay allah u naxariisto ninkii habeen inta soo kaca tukado xaaskiisa wejiga biyo shax uga siiyo ayaduna ay isla tukadaan, fasallayaa jamiican adigii iyo lamaanahagi. sidaasoo kaleeto rasuulka wuxuu dhaha allah u naxariista haweeneydii soo kacda tukata habeen waay qiyaamuleyl usoo kacda tukato, ninkeedii markaa kicisa haddii uu isdhejiyo saygeedii oo diiday inuu soo kaco wejiga biyo uga shubto, waa ku riyoonayaa marka in maalin aan inta soo kaco habeen anuu xaas leh, lamaano leh, isla jiifno, soo kaco salaad tuleyl, qiyaamuleyl tukado, gabadhana aan kiciyo hadday isdhejiso aan wejiga biyo uga shubo ee soo kacdo. markii riyooyinkay ka mid yihiin maalin inaan sameeyo oo waxyaabo badan oo fara badan oo kan hadda aasheega ka fara badan. markaa maalinta riyadaas aan sameeyo ani maxay ii suurtagalaa? waxay ii suurtagalaa ducadii rasuulka ee ahay allah u naxariisto. yacni qof walba wuxuu ku taamayaa maanta wanaag ilaahay inuu u xariisto, rasuulka kugu duceynayo inuu ilaahay kuu naxariisto oo dhahayo allah u naxariisto. dee marka samey wixii uu yidhi rasuulka, qofkii saas sameeya allah u naxariisto yidhi, sidii samey si aa u heshid ducadii rasuulka ee ahay allah u naxariisto. marka maalin oo ku taama waana samayn doonaa insha allahu tacaala, ducadii rasuulkana waa heli doonaa oo allah u naxariisto. haddaba dhinaca kale, qaar ka mid ah dhallinyarada ka qayb gashay madashaan ayaa su-aalo iyo talooyin ku saabsan waxa halka ay ku soo bandhigeen iyagoona inta badan weydiinayay. maana cabdiraxmaan, waxa ayna sheegeen in loo baahan yahay in dhallinyarada Soomaaliyeed xilligan lagu dhiirigeliyo inay guursadaan. waxaan rabaa ustaad inaad ii sheegtid haddii jiraan astaamooyin lagu garanayo haddii caasho ee rabto in guur rasmi ah ay la wadaagto ama aan guur rasmi ah galo
ama hadii niciimo ay rabto in kaliya lacagta iga daldalato. Sidee loo xal gaari karaa dhalinyarada waliba ragga duqeynayaan qalad la yarkin? Waxaa jira in ragga inta badan waxay sameeyaan markii aad sheekaysataan hasaaweysaan, wuxuu ku leeyahay mid walba laala markaa dhahdo waxaan waxyaabaan oo kale qalad waaye ama diinta ma ogolo kale, wuxuu kugu jawaabaa marka hore waa inaad dareenka isku fahnaa, markaas kabacdi aad israali gelin karnaa. Marka sidee looga xargaari karaa ragga keliya dareenka saaray diiradda, sideena loo xalin karaa arrimahaas oo kale? Wagaag daawadayaal, qodobkaasi guurdoonka ayaa u dambeeyay barnaamijkeenna diiradda Shabeelle. Xidhigaana kale ayaa ka daawataa TV-ga Shabeelle. Waxaan ahay Cabdicasaal Guuleed, sidaasi nabadgelyo. Haddii uu barnaamijkan ku dhaafo, waxaad dib ugu daalacan kartaa baraha bulshada aan ku leenahay sida Facebook-ga, YouTube-ka ee Shabeelle TV. Waana ku mahadsantihiin daawashada barnaamijkeenna diiradda Shabeelle. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Thank you.